gobolka awdal maarumaanta waraysiga aroo siinaya tv ga madaxa banaan ee raya tv ayaa waxa uu goorintii uu jawaab adagu ka bixiyay eedeymo la soo jeediyay barasaanka gobolka oo lagu eedeeyay in gobolka awdal inta badan uu ka maqan yahay waxuna kaga jawaabay degdegmiyo gobolku dhaq buu leeyahay inuu fasax galo inuu caasimada Hargeysa oo xaruntii dawladda dhaxa oo xaruntii Soomaaliland inuu hawlo shaqo ugu tago laakiin anu uma maleeynaayo in ay tahay maxay hadeenay ka maqnaasho uu gobolka maqnaayo laakiin inuu dantii gobolka ku maqan yahay unba ila tahay sida institution ka maqan eegana degdegmiyo haduu maqan yahay gudoon oo hawl shaqo ku maqan yahay oo gobolka ka maqan yahay gudoomiyaha gobolka jooga xogayaha gobolka jooga iyaga ayay tahay shaqadii gudoomiyaha laga rabeey inay qabto kulli waan aragteen oo deesida caadiga ah ee shaqadu ee gudoomiyaha uu shaqeynaya xogayaha aniga waan shaqeynaya ee kulli wax ku baaqsanaya haddii gudoomiyuhu gobolka maqan yahayna ee ma jirto golaha deegaanka Boorama hadda waxay kursiga ku fadhiyaan muddo 4 sano muddadaas ilaa hadda lama hayo inta kala fadhiye ay qabsadeen xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa wuxuu si faahfaahsan u sharaxay waxyaabaha uu sharciga golaha deegaanka uu ka qabo kala fadhiyada golaha deegaanka sharciga dawladda hoose ma ka eegto anaga iyo degmooyinka waxaan u dhaxay xeer leeyahay xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka xeer lambar 23 een hadaan iyo ka soo qaato qodobkiisa 74 tanaad wuxuu ka hadlayaa waa kalfadhiga in golayaasha deegaanka ee darajadooda A iyo B ay tahay ay kalfadhiyada ku qabsadaan muddo laba bilood ah labadii bilood baa inay hal mar qabtaan sanadkii 6 jeer buu noqonaya een degmooyinka C iyo D na inay kalfadhiyada ku qabsadaan een 3 bilood inay ugu ku qabsadaan hadii markaan yar een su'aashaad weydiisan ku soo noqdo kalfadhiga golaha deegaanka degmada Boorama ee runtii intan maayir ku joogo Maxamed Xuseen Meerane ee wuxuu joogaa sanad iyo bil buu joogaa waa 13 bilood waxay ahayd in la qabto 6 kalfadhi sida ka muuqato warbaahintana de marka qaar kood xildhibaan ay ka hadlayaan ee waxyaab qaar kood aanan dan sharciyada dul istaago kalfadhigu waa waxa uu golaha deegaanka uu ku heshiiyo waxa uu golaha deegaanka uu ku bulshadii uu dadkii soo doortay uu ku tuso maxay adeenay waxyaabaha uu qabsomay waxyaabaha ka dhiman heerka ay marayaan ee wajiga kalfadhi la'aantaasina de sharciyaguna wuxuu dhigayaa maxay adeenay hadii kalfadhi la qaban waayade waa waxyaabaha maayarku xilku ku waayayade Asad Cabdi Jaamac wuxuu hogayaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay cid sharciga u leh inay fasaxdo duqa degmada Boorama oo maalmihii u dambeeyay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ku dhaliinayeen maayarku inuu ka fasax qaadan arintaas iyada muxuu sharci uu ka qaba waxana sharaxaya xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo ta gudoomiyaha fasaxiisa waxa mas'uuliyadda saaran tahay gudida joogtada waxa weey waa toddoba xubnood waa maayar iyo maayar xigeen iyo xogahay iyo afar gudi waaxood weey mas'uuliyadda iyaga saaran tahay cida in fasaxooga oo fasaxa maayarka oo golaanaysana oo gudida joogtada een hotmoogi anagu inay jirtaana way dhici kartaa de inuu gudidi joogtada ka fasaxo kulli isagu wadaysay la tahay de sharciigu u garanaya een laakiin council-ku dhammaantood awood uma laha inay de gacan ay far ugu taagan laakiin sharciigu wuxuu xadeeyay oo sheegaya in qodobka 97aad ee xeerka een ismaamulka gobolada degmooyinka in gudida joogtadu ay leedahay een fasaxa ay siin karaan maayirkii maayir xigeenka waxa kale oo jira isna qodob kale jira oo qodobka 84 tanaad ee xeerka ee lambar 23 kaas oo sheegaya in gudoomiyaha golaha deegaanka marka ay fasax ay siiyaan gudiga joogtada in muddo 3 cusho gudaheeda una kaga maqan karin degmada hadayna jirin xaalad caafimaad darro oo soo cadeeyay waliba dhaqtare kaasa jira isagoo qodobkaas jira oo qodobka 84 tanaada laakiin council-ku dhamaantii ma laayno maayirka fasaxo gudida joogtada ka wakiila council-ka waxa maalmihii dambeeyay si weyn loo hadalhayay muran u dhaxeeyay dawladda hoose ee Boorama iyo shirkadda nadaafadda hoose oo markaas isku khilaafsan nadiifinta magaalada Boorama xogayaha gobolka ayaa waxa uu sharaxayaa in arintaas ay dhaxkeen haddana ay ku dhawdahay gabagabo Asad Cabdi Jaamac waa arimaasi ka leena waxdaladiisi kamid ahaa golahan golihii ka horeeyay iyo shirkadu heshiis bay galeen heshiiskaasi wuxuu dhigayay in dawladda hoose ay bishii lacag ay ku kabto lacag $2,500 meelaha publicana ay shirkadu kaga qaado runtii markaan dhowr jeer aan arintan galnay hadda way isku soo dhawaatay
shirkaduna bishan ugu dambeysay ee runtii sidii aan awl looga baran bay u shaqeysay ee wax badan bay qabatay ee waxaan arkaana in nimankii boardkii ay iyagu ay laftooga shaqeynayaan ee insha Allah waxaan rajaynayaa in intaas ka soo dhawaan doonaan dawladda hoosana wixii ee golo ka horeeyay ee maxay adana ma fulin ka horeeyay sameeyay de wixii heshiiska ku galeen inay fuliyaan ma rajaynayna wa Muhammad Hassan Ismaashid Bare television.